حفلات سيار سرع الله سوى قاسم إسلام مركانا لغو حسي يي كوي لواتن قوردي كسو وريقتي مركي لاس آسي مامل كسوماليتي بوتي لان أيا وحا لغو قبتي مقالة دل لندن حرمتا دل كان انجريسكا حفلات دا أيا وحا سواقبان قابيي تالية درير بوتي لان اي كنول دل كان انجريسكا حفلات دا لغو حسي يي سند قوردي كوي لواتناتي مامل كبوتي لان أيا وحا كسو قيب غلي دمان تالية دا سوماليت اي كنول دل كان انجريسكا waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin wax garad haween iyo sidoo kale qaar ka mid ah fanaaniinta ku nool dalka Ingiriiska oo halka ku soo bandhigay heeso ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 2020aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay xafladda lagu xusayay 2020aad guurada ka soo wareegtay maamulka Puntland xafladda Puntland dadka Soomaaliyeed oo aan u kala maqnayn dhammaantiin aad baan idin salaamayaa Allah waxaan ka salaamayaa madaxda Puntland ugu horeeya mudane Saciid Cabdullaahi Dani Axmed Ismaan Garash iyo Parlamanka ku xigeenkiisa dhammaan dadka Puntland ku nool oo dhan waan kaloo yara salaamayaa guddiga qabanqaabada oo caawa inoo suurtageliyay in aynu kulanno waxaan kaloo salaam iyana gaarsiinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Dani waxaa kaloo jirta inagu Soomaaliya haddaanu nahay waxaan idin ka ballan qaadaya inaynu midoobi doono insha Allah waa midoobayna danta ina ku qasbaysa laakiin inta laga midoobayo waa in dhismuhu socdo waa in gobol walba isdhiso waa in sida gabadhu u sheegtay dawladuhu ma qaban karaan wax kasta waa in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo qof walba shan baun ku rido Puntland waxay jirsatay 21 sano si ay u soo dhinteen dad badan ayaa ku soo dhinteen awoowyadan ayaa ku soo dhinteen askar badan baa naga dhaawacmay oo maanta taagan alxamdulillaah Puntland waa meel ay taalo nabad nabadaasna waxaa sugay bulshadeeda iyo dadkeedo isjecel ayaa sameeyay waxaan la hadlayaa bulshada marka Puntland dibadda iyo gudaha meel ay joogaan mufti murtada iyo maasooyinka mashkuuladaha adduunyada macneeya oo maasiin oo maamulaan ahay ummad yahay Puntland maskaxdiina maalkiina muruqiina mabdiina waa inaad meel isugu geysaan midnimadii iyo wadajirkana ku mitida meel kasta aad joogtaan caawa meesha waxaynu isugu nimid dabaaldegii Puntland ee 2020 sano ilaahay waxaan ka baryaa 2020 sano iyo ka badanba inay jirto Puntland waa hooyadii federaalka Puntland waa dowlado aqoonyahan daacado daryeela agoomaho diinti iyo maadiga yaqaan ayaa daadihinayo siciidinayaan rabnaa waxaan u horeysiinayaa hambalyada 2020aad ee Puntland aad iyo aad waanu ku caana maalay ama aanu koonfur noqonno ama aanu galbeed aadno ama aanu gacanta shisheeyaba ku jirre runtii marka la noqdo saldhig bay noo tahay waa gurigii hooye ee Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baanay baa iska leh Soomaaliya waa Soomaaliya dadku waa Soomaaliya dhulkuna waa Soomaaliya xanaan shidane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada London